gudoomiyaha gobolka Togdheer ee Soomaaliland mudane Maxamed Ibraahim Aadan qaba oo hoteelka Mansuur ee magaalada Hargeysa wareysi khaas ah ku siinayay telefishanka caalamiga Star ayaa ka hadlay dhalinyarada habeenkii khalkhal galiyay amaanka magaalada Burco. Waxaan gudoomiyuhu sheegay inuu xabsiga u taxaabay in ka badan 100 dhalinyaro oo ayagu la culoobay amaanka magaalada. Waxaa yara jira sidii Hargeysa iyo gobolada Galbeedka ka jiray waxaa dhalinyaro gangs ah oo habeenkii wareega oo magaalada Burco siiba magaalada Burco maaha gobolka oo dhan waa degmada Burco waxay sameeyaan dadka isu taagan qaada cadareeqo kale waxay sameeyaan inay dadka baadhaan dhalinyarada ama dadka waayeelka inay baadhaan saacadaha iyo mobilada ka qaataan wax iska caadi ah inay igu waa groups gangs oo magac yeelay iyaga laftooda marmarka qaar bay istilaan oo intay isku hor yimaadaan bay koox koox isku dilaan marka cabashadooda nagu badnayd wacyigelin waanu sameynay waan la hadalnay haddii xagga iskuulada waa u marnay xagga jaamacadaha waa u marnay xafladaha waa kala hadalnay jaamacadaha iyo iskuulada qalin jabinahooda aad baan la hadalnay inaanay waxa soo kale ku dhaqmin waanu caqlicelin laakiin waxaanu yara aragnay inay alamtara soo yara dhaafeen xoogaa aad mooddo inay waqtigoodii ka soo yara gudbeen kadibna waxaanu qaadnay olole ballaaran habeenkii xalay ahaa 27 baanu ka qabannay habeen horena 8:40 baanu qabannay olole xoog leh ku qaadnay intoodii badnayd waanu haynaa laakiin marka dhalinyarada ee aan ka qabannay gacanta ku dhignay kuma xidhi doono gobolka Togdheer meel u dhow waanu kala fogeyn doonaa gobollada kale aniga lafteeda waxaan Hargeysa ku joogaa qaabkii xabsiyadii meelihii aanu geyn lahayn inaan weelkii inaan u sameyno inaan u weeldayno xabsi ka durugsan waayo haddaad Burco ku xidhaama meel u dhow hooyadii baan ka hadhay aabihii baan ka hadhay ilmaha waad qabanaysaa markaad qabato isagoo otori ama bangasita waalidkii baa subaxii ku imanaya waxay ku oran ilmahayga masaajid baa laga hor qabtay ilmahay waxa uu ehelo salaad weeye amaanka magaalada Burco oo ayaa habeenkii aan wanaagsanayn waxa uu gudoomiyuhu ku eedeeyay inay dabada ka riixayaan ganacsatada keenta qalabka ay dhalinyaradaasi habeenkii ku hirdamaan waxaa jirta oo aan horena digniin u farnay imankana aan halkan kala hadlayna nimanka dhalinyaradu waxay haystaan badriyow faashish iyo bangayaal iyo seefo bangayaasha iyo seefahaas ma hadda xabad la xoogay gurigooda kasoo qaateen laakiin niman ganacsata ah ayaa waddanka keena kuwaasaa ay ka soo iibiya kuwaasaa lacag business ka daya marka holeena ganacsatada Soomaaliland dhinac kastaba ha joogaan magaalada kastaa joogaan war wixii wax tar u leh waddanka u keena laakiin wixii wax lagu dilayo waayo waa wiib waxaad u keentay hub baad u keentay marka fash iyo bange iyo torri iyo aad u keento aad u samayso ilmahaagi ilmahaagina guriga kugu jooga kii kalena aad tiraahdo kan qaadood ka iibiso waxa weeye dafidnada badbaad ka tahay marka ganacsatada gobolkana waan aad baan la hadalnay degmada Burco ololaan iyagana ku qaadi doonaa dhalinyaradu waanu qabanay badankoodii laakiin waxaanu haray ololihii agabkan ay wax ku laynayaan ama wax ku dilayaan meelaha yaalaan ka soo fiifaan iyagana inaanu tallaabo ka qaadno ugu dambeyntiina gudoomiyaha waxaan weydiiyey bal sababta xabsiga loogu taxaabay wariye Axmed Muuse Maxamed Sakaaro oo in muddo ah iminka ku xidhan magaalada Burco horta badriyo ummadda lamitiin qof sharciga ka weyn ma jirto waa la idin xidhayaa iminkaba kuwan aan kuu sheegayo been baan ku haynaa probogandaan ku haynaa saddex ka mid waxa lagu yidhi xidh laakiin runtii aniga ma raawaa intan gobolkaa joogo inaan nin wariya hay caayo aniga wuxuu doonaa sameeyo laakiin xaraam inaan nuu xidho waa wax la idin xidhayaa laakiin qofku markuu sifo sharci ah idin soo maray wax ka sheegtaan ama qaranka wax ka sheegtaan la idin xidho dee sharci kuma weyn waa la idin xidhayaa Sakaaro waxa weeyaan waran baa lagu xidhay judiciary garsoorkaana haysta waxaan u sameeyay kicin iyo abaabul buu sameeyay oo halkan fiidiyogiisana daawateen baan maanaya fiidiyoga oo lagu waan ka daba tagay waxaan isku dayay inaan soo daayo imikada lafteeda ka harimaayo doomiye Maxamed Ibraahim Aadan qabo waxa uu gobolka Togdheer ee Soomaaliland ka dhagax dhigay goobo badan oo muhiim ah waxaan gudoomiyaha weydiiyey bal waxa ilaa hadda ku hortaagan goobihii uu dhagax dhigay in la dhiso dhagax dhigu horta marka hore waa initiative adiga ka yimaada anagu gudoomiye gobol ahaano waxaanu nahay creative waxbaanu abuurnaa waxaanu dhalinnaa ray dowladda oo la nimaadnaa
annagu dhaqaalana uma hayno rayiga aanu la nimaadno markay madaxweynaha iyo madaxdu u qushuucaan ama hay'adda ku shaqada leh ayay aanu ka dhaadhicinno meeshii ku habboon xaruntii goonisutaaga xarunta gobolka iyo debdemiskii qaranka ee heer gobol oon dhagax dhignay saddexdaa meelood oon dhagax dhignay saddexdii meelood anagu sideed bilood baan joogay sideedaa bilood aan joogay shantii bilood ee afartii bilood ee u dambeeyey ayaan saddexda meeloodba dhagax dhignay marka qofka ka dhiganaya guddoomiyaha gobolka meel uu dhagax dhigay anugu waxaan u arkaa dee wax inaan macnihi ka daxsoonaa gobolka oo aan hore u jiri jirin oo la ilowsanaa oo ay ka mid tahay calansaarkii ee 18kii may gobolka Togdheer lagama saari jirin dhowr 20 sannood calan lagama saarin waa la iska ilowsanaa waxay ahayd goobtii lagaga dhawaaqay Soomaaliland calanka laga taagay waxa weeyaan dee si kastaba marsaabo fara badan baa soo maray laakiin waxaan ku dhiirada in calankii ka taago waad ogeyda madaxtooyada laga taagay 20kii joog gabiilay baa laga taagay waa sanad walbana joogta inoo noqon doonta waayo waa inoo caado ama adduyadaba meesha calanka laga taagay markay xorriyadda qaataan waddankaas sanad kasta bisha bisheed baa laga taagaa marka wax fara badan oo qabannay baa jira mashaariicda dhagax dhignay bilihii 7-8 meelahaas aan dhagax dhignay marka had iyo jeer the cash meel u yaalla ma jirto marka waxaa la sameeyaa miisaaniyadda soo socota sanad soo socda lagu daraa marka saddexda mashruuc waxaana lagu daraa miisaaniyadda soo socota markay imika laakiin heshiisadii waanu galay shirkadii waanu siinay qaabkay u ekaanayaan waa nagii soo bandhignay TV-da laga soo daayay marka imika 2017 bilaha ugu horeeya waxaad arki doontaa sara dhaadheer oo ka burco insha Allah hadii Ilaahay raaxo Battery Koosaar Maxamuud Telefishanka Caalamiga Star Hargeysa.